xaflad lagu sagootinayay xildhibaanadii dhowaan ka soo baxay aqalka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa xaflad sagootina lagu sameeyay magaalada Jawhar. Waxaa ka qayb galay madaxda maamulka Hirshabeelle. Xaawaladan ayaa warbixinta warkan waxay ka soo dirtay magaalada Jawhar. Waxaa habeennimadii xalay magaalada Jawhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Hirshabeelle, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo fanaaniin. Munaasabadan ayaa waxa ay ahayd mid lagu sagootinayay 8 xildhibaan ee ku soo baxay xubnaha aqalka sare ee matalaya dowladda Hirshabeelle, waxaana ay u dhacday sidan. Markii ay soo idlaadeen waxyaabihii lagu soo bandhigay munaasabadda ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay siyaasaha gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Dhexe Axmed Meere Makaraan, xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo xildhibaanad Fartuun Cabdulqaadir oo ka mid ah 8 xildhibaan ee ku soo baxay xubnaha aqalka sare ee Hirshabeelle. oon ku soo wateyna meeshii loogu talagalay ay ku matali lahaayeen maamulka Hirshabeelle ee Kurdistan. Ilaa iyo waxaa rajaynta maanay ka soo diri doonaan hawshii loo idmaaday abalwaxas. Waa habeen farxadeed, waa habeen aad u qiimo badan, waa habeenkii ay dhammaystirantay runtii xerashada dowlad goboleedka Hirshabeelle marka laga soo bilaabo dastuurkeeda laga dejiyo calankeeda iyo marka laga dejiyo caasimadeeda, laga dejiyo baarlamaankeeda, laga dejiyo doorashada gudoomiyaha baarlamaanka. Aniga oo ku hadlaya afka sanatarada Hirshabeelle, xilkan culus ee aan noo idmateen, insha allah biidni illaahi alkariim annagoo kaashanayna allah subxaanahu watacaala, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe, madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle, ayaa isagana munaasabadda ka yiri sidan. Sanatarada aqalka sare ee matalaya umadda Hirshabeelle, iyagana waxaan rabaa inaan idhaahdo aad ayuu uga sii badan tihiin ee lagu kalsoon yahay. Waxaan idin cadaynayo umadda Hirshabeelle. Gabagabadii ayaa waxaa xafladda sagootinta soo xiray madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cusuble. Runtii dhammaanteen farxaday noo tahay. Waxaan halkaan isugu nimina waxa weeye inaan farxadda ka wada qayb qaadano, aan kusoo dhaweynayno, mar ugu dabaaldegayno, marna weliba kula dardaarmayno. Maxuu ahaa sanatarada Hirshabeelle ee la doortay. Aan rajaynayno ina insha allahu tacaala 4 sano ee soo socota lagu matalaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana xaqa uu isteedkan leeyahay uu istaagaa horumarintiisa, waxqabadkiisa, toosintiisa, iyo weliba midda qaranka Soomaaliyeedna inay ka qaataan kaalinta kaga aado. Xaawladan Daud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC Jawhar.